barnaamijkan waxaa lagu taageeriyay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor iyo ku xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, waxaana boqolaal ruux oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Cadaado shucuurtooda ay ku muujiyeen taageeraha ay u qabaan maamulka cusub ee Galmudug. Ka qaybgalayaasha dibadbaxan waxay si isku mid ah u soo dhaweeyeen hoggaanka cusub ee Galmudug ee uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor. Lagu banaanbaxayo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka lagu doortay Nuusamareeb. Waan haddaan nahay degmada Cadaado mas-uuliyiinteeda, cuqaashooda, dhallinyaradooda, haweenka, ragga, kulli waan soo dhaweynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari hadalkiisii siyaasadeed oo hore uu ku baaqay reer Galmudug inuu midaynayo, walaalaynayo, waxaana ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo ummadda reer Galmudug inuu ka dhigo ummad gacmaha isqabsata. Waxaan rajaynayaa marka inuu kii anfacay inuu yahay Axmed Qorqor inuu yahay, rajaynayaa. Waxaan uga fadhinnaa inuu anfaco dalkiisa iyo dadkiisa inuu anfaco. Madaxweynihii isu keenay reer Galmudug inuu noqdaan, rajaynaynaa. Halala shaqeeyaanu leenahay. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Maada Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda Dr. Maxamed Nuud Gacal ayaan soo dhowaynayaa, maamulka cusub dhammaantood ayaan soo dhowaynayaa Cadaado oo la yidhi Cadaado lagaama xigo ayaan ku soo dhowaynaynaa. Salaan kadib isu soo baxaan, waxaan ku taageeraynaa madaxda Galmudug ee cusub oo u horeeyo madaxweyne Qorqor. Soo dhowaadaan idin leenahay madaxweyne, soo dhowaa. Mas-uuliyiin oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo dibadbaxa ka qayb galay waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan maamulka cusub, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaanu soo dhoweyno oonu hambalyeyno guusha Axmed Cabdi Kaari Qorqor doorashadii shalay uu ka soo hooyey. Waxaan leenahay mudane madaxweyne ku soo dhowow, dadka reer Cadaado waa ku soo dhoweynayaan, dadka reer Cadaado waa ku hambalyeynayaan. Waxaan rajaynaynaa inaad adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan, afkoodan ku hadlaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid khilaaf dambe. Galmudug in loo celiyo diyaar uma aha. Khilaaf wuxuu yahay, Galmudug way soo arkeen. Waxaan ku leenahay mudane Qorqor, noqo kii maaragtay dadka isku wadi lahaa oo midayn lahaa. Qaraadkan oo kale waxaa sameeyey beesha caalamkaa samaysay oo Maraykanka u horeeyo oo Jaynuhu ku xigo oo Igad ku xigo, inta u banaanbaxday ayaan horta u mahadcelinayaa. Marka labaad waxa weeye, waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Axmed Qorqor iyo Ciid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa in Galmudug doorashada loo doortay, waan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay shaqo waxaa idin hortaalla, culusa idin hortaalla. Waxaan si buuxda u soo dhowaynaynaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari iyo madaxweyne ku-xigeenka Mr. Ciid. Labada ninba waxaan aaminsanahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug, muddana ka soo shaqeeyey, ogna xaaladaha Galmudug maanta ay ku sugan tahay. Saadiq Cabdishadana Saadiq Lakii, warbaahinta SBC magaalada Cadaado.